marka ay wax karistahay dabqaad duxusha kayso marna kiisku ka maran dheerigana karkariyo daqiiqada kashimiyo haweenkuna ku raystaan kadeedkana ka tirayo kadabkana u kariya alaabta kamilanka cilma ku hayaad kaahi cadceeda kaydadkeedii loo tagay mashiin qaylo kulul iyo guux kugu asqayn jiray kolka waa la dhaafo korontadii shidaalka iyo ooliyadii la kala daal solar kaafiya timi alaabta kamilanka cilma ku hayaad cilmi electronic centerad hore uga barateen noocyada kala duwan ee electronica ayaa hadda xarun cusub kaaga furay wqooyiga masjid jaamaca magaalada ceergabo ama ka soo horjeedka bakhaarka al-harbi waxaan ugu bishaareen dhamaan macaamiisha cilmi electronic center ee magaalada ceergabo inaan idin furnay qayb labaad ama branch labaad oo aanu idin soo kordhinay alaabooyinka hore alaabooyin kale oo cusub oo ay ka mid yihiin solar systemta sida tv solar ku shaqeynaya receiver solar ku shaqeynaya qiimo dhimis ballaaran aanu idin sameynay ayaan idin ku bishaareynaa macmil waxa intaasi ku dheerin xarumaha cilmi electronic center ee magaalada ceergabo hadii aad ka iibsato sida qasaalad qaboojiyaal tv iyo wixii la mid ah ay si firiya kugu geyn doonaan gurigaaga haddaba hore u gaadhow hamoogaan wixii faahfaahinaya intaasi dheer fadlan kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda cilmi electronic center